heshiiskaasi waa heshiis aan maqnaansan sharci ahayn. Waxaa geli kara uun heshiis oo xisbiga u geli kara uun madaxda xisbiga ayaa u geli karta, special guddoomiyaha ayaa u geli kara. Marka awood ay ku galaan ma leh, waxa ay weliba khatar gelinayaan xildhibaannimadooda oo sharcigu wuxuu sheegayaa xildhibaankii jabiya shuruucda lagu soo doortay mid ka mid ah inuu kursiga banaynayo, xisbigana uu tasdiiqu kusii sameeyo oo sharci kasta waxaanu ka seexinay, qodobkaasi waan ka seexinay. Marka heshiiskaasi wax heshiis oo jiraya maaha, waa heshiis null and void ah. Xildhibaanada aad leedahay heshiis ma geli karaan, maxay jabiyeen oo aad leedihiin qodobka iyo qodobka bay jabiyeen oo lagu qaadaya? Waa mid xorta xisbiga qofka MP-ga amba xildhibaanku waa xukun sharci ah oo sal u ah inuu ilaaliyo siyaasadda xisbiga uu ku socdo, policy-ga xisbiga. Xisbiguna wuxuu go'aansaday inuu xisbiga kale mucaaridka ah sida 2015 ay guddoonka qaybsadaan, awood uma leh inuu xildhibaan uu isagu yidhaaha xisbi ma la heshiinaya, awood u taala maaha. Marka aanu sharaxnay sida anagu awood u lahayn anagu sharaxno, ayaan tana awood u leenahay. Marka way jabiyeen dastuurkana, way jabiyeen xeerkii xisbigana, way jabiyeen. Haddii aad leedahay marka waxay jabiyeen xeerka u degsanaa xisbiga iyo dastuurkiiba, tallaabadaad ka qaadaysaan maxay tahay? Horta kow, wax xilna haya waxaa jira ku-xigeenka qodax isaga maanta waanu ka qaadnay, markii waati gudda fulintu fadhiisataan ka qaadnay. Laba, waxaanu sameynaa markay officially ka footeeyaan xisbiga go'aankiisa, ay u footeeyaan musharaxa xisbiga kulmiye u footeeyaan, markaasaan tallaabadii labaadna ka qaadnaa sidii ay kursigooda anugu uga qaad lahayn meesha oo kuwii sugayay ay soo galaan haddaa laydhaa, xubinnimada aan ka qaadna haddaa laydhaa. Laakiin guddoomiye, haddii go'aankoodaas ay kusii socdaan oo markii golaha wakiilada guddoonkooda ay dooranayaan ay dhinaca kulmiye u codayaan, sidaana ay kulmiye codka ku helaan guddoomiyaha isagana uu guddoomiye ku-xigeenka qaato, in markaa xilka aad ka qaataan maxay idiin soo kordhinaysa? Waxaan ugu kordhisaa haddaan sharci la ilaalin, qof sharci ka sareeya ma jiro, dee ummad noqon mayno. Adduunka waxaa lagu kala socdaa ummaddu waa sharciga ka socda. Marka aad joogtaan ajnabiga, waxaa ku socotaan oo ilaalinaya sharci. Meel aan rule of law aanu ka shaqeynay, dambaabka ummad ma noqon karto. Marka waxaan ilaalinaynaa sharafta dalkeega iyo sharafta magaalaasi ee shuruucdeeda aan ilaalin. Guddoomiye Faysalow, xubnahan xildhibaanada ah ee 10 gaaraya ee uu hogaaminayo Cabdinaasir Qodax waxay heshiis la galeen xisbiga Kulmiye, adigoo guddoomiyaha ahna waxaad heshiis la gashay xisbiga Wadani si hoggaanka golaha wakiilada aad u heshaan, iyaguna dhinacan kale heshiis la galeen. Marka maxaa ku jabnay inay heshiis galaan? Horta waa 9 ma 10 oo 4 isku reera oo madaxweynaha la reera yihiin iyo 3 la socday iyo Qodax iyo nin kale oo sajilib kala, waa 9-kaas. Waxa weeye awood uma leh Qodax inuu heshiis la galo xisbi kale. Awoodda aanu quraaleh guddoomiyaha ayaa sharcigu qoraya heshiis la geli kara amba xisbi amba hay-ad. Awood wasaas u kala qayhanta, wuu sharixi karaa xisbiga dhexdiisa, iska sharixi karaa. Laakiin xisbi kalean u ololeynaya oo heshiis la galay, labadii sharcigu jabiyay, waanu ku qaadanay. Soo kama cabsi qabtaan in haddii 11 xildhibaan ama 9 sidaad ku sheegaysid ah, in haddii dhinaca u wareegeen in hoggaankii golaha wakiilada lain kala wareegi doono? Wardaanu 12 ahaynoo 17 noo halay, marka aqlabiyadiin maha hadalkaygaas eeg, bal kuwaas carar kulmiyaha gaadho 6-3 ha gaadho. Waxa weeye shacabigu wuxuu u footeeyay isbeddel, nimanka imankad ii sheegaysa waxa kale meel kaga dhaceen oo shacabkii isbeddelka u footeeyey ee ugu footeeyey inay asxaabta mucaaradka ka soo baxaan, shacbigiina way khiyaameeyeen. Halkaasna uma noola oo waad arkaysa media eeg, social media dadkii codeeyay siday u inkaarayaan oo xaaraamayaan eeg. Marka nimankaas waa niman damac qaaday iyo qaqajil qaaday. Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, oo aan shalay wareysanay, wuxuu inoo sheegay inaad ka hor istaagtay hamigiisii ahaa in hoggaanka golaha wakiiladu ka mid noqdo, sidaa daraaddeedna uu hamigiisii daba socdo go'aankan sidaa uu qaatay, u cidna weli ka tirsan yahay? Hadda waxaa loo shaqeeyay danta xisbiga ayaa ka koowa, maaha xisbiga wax lagu shaqaysto. Qofka xisbiga ku jira waa inuu danta xisbiga oo ah golaska xisbiga ka horeysa yahay dantiisa. Marka damac shaqsaa qaaday, waanu arki doonaa waaxuxumadeeda. Guddoomiye Faysalow, dadka ku dhaleeceeya waxay leeyihiin xisbiga UCID wuxuu ka bilowdaa kuna dhammaadaa Faysal Cali Waraabe, weliba ciddu doonu keensadaa, ciddu dooranu ka saaraa, ciddusan ku faraxsanayna weligood jaga maga helayaan. Marka dooda noocaas oo kale ah maxaad uga jawaabaysa? Laakiin waxaan ilaaliyaa sharciga. Waxa dalka baabiiba waa hoggaan jilicsan, hoggaan adag baanu ahay oo sharciga ilaaliya, integrity leh baan ahay. Dadka sharci jiliska waa ka cabanaya nidaamka iyo kala dambeynta iyo protocolka, taasaanaga boolisa dhaqankayga waa.